سامع عاد عمل سامع عاد فكوس سامع عاد يقول رئيس سامع لان هدي أدخلتو إن التعليم تصير سامع لا وحكت هذا وين العمل كي قبل ولا لأنه تاريخ ربما ما ينال الله هنا وادوك تين ماشي اللي تيجي تري محمد بن اللي تيجي تري وهي ذا لفت سامع عاد قرا الله هين و محمد مي جوجو إن الدامينه أرجع سامع لي ذا دور دنهل كاسي سو تيجي تري مركا meeshan oo cidla ah oo ahaan jirtay dugsigii secondary school-kii hore ugu horreeyay Soomaaliland iyada lafteeda secondary ugu horreeyay baa halka jaamacaddan ay ugu horreysay ahayd dugsigii sarana wuxuu ahaa dugsigii sare ee Soomaaliland ugu horreeyay dugsigii labaad ee secondary waa kii sheekh la furay lixdankii ingiriiskii u tagay laakiin tan 2012-kii baa la furay oo kalaaskii ugu horreeyay dee raggii waa rag waaweyn oo badankooda dhinteena sidaan iyo baa kasii nool aadan aadan aamin iyo raggii amuud galay ugu horreeyay 2012-kii galay oo wuxuu ahaa meel taariikh leh oo labada xarumeed ee sheekh iyo cnuud waxa lagu yaqaanaa xarumihii asaaska waxbarashada Soomaaliland mahadgelinta isku tacliinta heerka sabaha noqotee markii lasoo Soomaaliland la sameeyeyna dee waxa loo baahday in jaamacadda sameeyey ardaydii xamar tegi jirta ma tegi karto waa lagu kala tegey halkan jaamacad kale ma jirin marka rag dabada jooga uguba jooga ayaa fikradda keenay fulinteediina annaga intii halkan joogtay gudaha ka qayb gashay runtii laba kulliyadood baa lagu aasaasay oo kulliyadda waxbarashada iyo kulliyadda business labadaas oo ragga meesha joogay baa markaa u badnaa labadaa eriyo jaamacaddii soomaalidii wax ka dhigi jirtay businesska iyo education-ka sidii loo waday way maanta soo gaadhay iyada oo laba kulliyadood oo digriiga hore ah lagu bilaabay ayaa maanta waxay soo gaadhay 14 كليه دقيقة هراء هي كليه دي دقيقة لبعضة هي كليه دي دقيقة صدحاتة و post graduate school كي BA دي عم كبلا وني ماستر تقريبا لوحي جسيي PhD با حدا برنامج كيك سعوداي وارضي PhD وي بحيسا تام عدو PhD مركا و تام عدو مهر ريسي سومالان يا سومالا دا كلابا او قده هيغا كان بس كيكا PhD كو بحيسا ardaydu in yar bay ahaayeen beriga shan iyo lixdan arday maanta ilaa lix kun oo arday bay ku dhow yihiin way ku dhow yihiin oo ka yimiday 2 meelood sanadkan u dambeeyay liiskii baan eegayay meelahay ka yimaadeen 2 meelood oo awdal midunka tahay ayay ka yimaadeen guda iyo dabadba soomaalida geeska afrika degmo aan deegaan aan lagaga jirin ma jiro xataa wadanada deriska way ka yimaadeen jabuuti qaar baa ka yimaa ethiopia kenya iyo soomaalida kale وانا واحد وانا واحد وانا رائع من واحد رميسانها إن فاك وانا نبدا شيء عادي هو ميلو لغا يقان جامع عادي إدوان ويقشا قال يا إسلام كلا عقيدة كلا جنسية دا كلا لونة أما كلا روانا قليا حدي بان الاضاء انت بضي حدا دركتو جاميل جامع عادة ديگان كا اي كفر لدون أرداد كتا ايو أرداد وقت ماتو جامع عاد بوحلمي هو من الشيبي وكلا oo jaamacada waa meel looga yimaada waa jaamacan jaamacada jaamici waa jaamica waa meel wax kulmisa university waa university bay ka timid waa wax kulmisa marka waa runtii of course waa jaamacada soomaalida ku taala oo dhaqaalaheedu saad ogtahay kulmadda wadanka joogto bay dhaqaalaheedu ku xintaan oo dhaqaalaheedu buurayn lacagta lagu wadaa runti hawsha jaamacadda lagu fuliyaa badankeeda waxay ka timaadaa waafiga ardada laakiin horumarinta markay noqotay iyo horumarka jaamacadda la horumarinayo of course baahi badan baa jirta waxaan u baahanaa hay-ado iyo dowlado iyo cid ka baxsan jaamacadda oo iyo deeq bixiyaal kale ilaahay baa deeqbixiyaa ugu yeen isa waa ilaahay mar walba laakiin kuwani waa qaada bixiyaalu deeqda ilaahay unbaa bixiyay dadkeena gurba jooga iyaguna taakulayn wayna siin jireen berigii hore imikana waan u baahannahay waabayna taakulayaan markaad eegto arrimo cusub oo jaamacadda loo samaynayo ama dhismayaal ama deylkoo lagu wareejinayo oo hadda socda dhismihiisii anigu 25 sano gudoomiye ka ahaa markaa waaba ku raagay runtii hase ahaatee dee dhismahan baanu saaxiibka saaxiibada iyada wada wadnayo hawl laamiyaanu haysanay oo aada u fiican imikana raggii wixii loomaanu wareejinay